ku xignow badda cas 24 TV. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile oo maalinta labaad booqasho ku maray qaar ka mid ah deegaanada bariga gobolka Sanaaga ayaa gaaray deegaanka Caarmalo dhowr 10 kilomitir dhanka bari kaga aadan magaalada Cirkabo. Wasiirka iyo wafdiga isumarka halkaasi gaaray waxaa ku soo dhaweeyay qaar ka mid ah waxgaraydka halduurka, madax dhaqameedka haweenka iyo dhalinyarada deegaanka, iyadoo sidoo kalena madax dhaqameedka iyo waxgaraydka magaalada Caarmalo ee halkaasi tacsi ugu direen qoyska qaraabada iyo qareenka uu ka geerida lahow naxariista abaan duulihii guutada 116aad ee dhowaan lagu dilay magaalada Caarmalo. Waxaan leenahay wasiirka cadaaladda Mustafa Maxamuud Cali Bile, waxaan leenahay ku soo dhawow magaaladaadi Caarmalo, ku soo dhawow mandaqadaadi. Soo dhaweyntiina diiran waadna soo dhaweysan waftida uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda yeelkii la socday. Aad ayaan idin ku mahadcelinaynaa. Abaan duulihii halka lagu dilay oo loo dilay dagaal siyaasadeed dabley kasoo duushay ciidamada Puntland ay halka ku dileen. Taasi baan u dareynaa dowladda Soomaaliland iyo ciidanka qaranka meelihii uu kasoo jeeday Xuseen Maxamed. Sidii ka dhacday Caarmalo, taliyihii lagu dilay 14 muddo hadda laga joogo mandaqada Caarmalo, dilkaasoo mid fool xun ahaa, waxaan aad uga tiraayaysanahay, waxaan ka tacaseydaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliland, waxaan ka arugasiga tacaseynaynaa qabiilkii iyo qoyskii iyo qaraabihii uu ka dhintay. Wasiirka cadaaladda iyo Mustafa Maxamuud Cali Bile ayaa geestiisa la hadlay bulshada iyagu mahadcay soo dhaweynta dadka deegaanka ay u sameeyeen. Geesta kalena uu halkaasi tacasi u diray ehelada iyo qaranka uu ka geerida abaan duulihii guutada 116aad ee dhowaan lagu dilay magaalada Caarmalo, isagoo farin u diray maamulka Puntland. Waxaan idinka mahadcelinayaa soo dhaweynta diiran ee aan hore loo arag ee aad maanta nagu soo dhaweyseen. Caarmalo waxay caddaysay inay tahay Soomaaliland, maanaan ilaawin, maskaxdayadana kama maqnayn ee duruufo jira dartood ayaanu uga soo raagnay, aanuba soo raagne maanta nimi. Caarmalona waxay guran doontaa midhaheedii insha allaahu. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan in muddo 14 ka hor ah magaaladan Caarmalo lagu dilay abaan duulihii guutada 116aad oo ay ku dileen ciidamada Puntland. Waxaanu shacabkayaga u sheegaynaa mar dambe inaanay dhacayn, waanaana ka dulqaadan doonin gardarro dambena aanan Puntland ka yeeli doonin. Haddii ay isku dayaan waxa iyo wax la mid la waxaan weligood arag inay arki doonaan. Dadkii uu ka dhintay waa ka tacsiyadeynaynaa, waa ka xunnahay. Puntland hadda waxay caadaysatay ama siyaasadeeda liidataa ay maraysaa in ay shacabka iyo beelaha iska horkeento. Wa Maxamed Yasiin, Adaas 24 TV.